golaha midowga ardada macadka alfurqaan ayaa waxay maanta ururka gargaarka u rejiyeen deeqa ay ugu talagalay inay kaga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan xeryooyinka barakacyaasha ee magaalada Buuhoole, waxaana goobtii deeqdan ay ku wareejinayeen ardada goobjoog ahaa maamulka sare ee macadka alfurqaan iyo weliba mas-uuliyiinta ururka gargaar. ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha ardada macadka alfurqaan Shaafici Axmed Yuusuf oo isagu ka warbixiyay deeqdan ay maanta ku wareejiyeen ururka gargaar. in allah subxaana watacaala baa mahadle allihii subxaana watacaala na fahansiiyey ee garansiiyey ardayda macadka furqaan lilculuumi sharciya walcarabiya inay caawiyaan walaalahooda tabaalaysan. guddoomiyaha guddida abaaraha, raashinkan haddaan uga warbixiyo waxaa weeye raashinkan aan ugu talagalnay 20 qoys iyo min saddexdooda rufuc iyo saliidoodii iyo weliba macluumaad kale oo u dheer sida baastadii adeegyada kale oo ugu jira jawaanada. marka guddoomiye, raashinkaasi waa sidaas, waana 20 qoys, waana la wareegaysa insha allahu tacaala. intaasi kadibna hadalka waxaa isaga dambeeyey maamulka sare ee macadka alfurqaan Buuhoole iyo xubno ka mid a golaha ardada macadka alfurqaan. waxaan u mahadcelinaynaa ardayda ee macadka ee isu xilqaamay inay dadkooda kala qayb qaataan dhibaatada haysata. annagoo nawka maamul ahaan aan u dirin oo ku boorin arrintaas iyagoo ay garteen, waan uga mahadcelinaynaa. waxaan leenahay alle subxaana watacaala ha idin barakeeyo, kuwa dalkooda iyo dadkooda anfacana alle subxaana watacaala ha idinka dhigo. hawshan aan maanta wareejinayno waxaa noola socota baaq. baaqaasi waxa weeye aan ugu baaqayno dhallinyarada gobolka ka soo jeeda si ay uga qayb qaataan bulshadooda caawintooda, aysan cid kale uga sugin. markaa sidaa darteed waxaanu rabnaa, maadaama aanu nahay dhallinyaradii usoo kacaysay gobolka, shiikh iyo shariifba yarya weynba, in laga qayb qaato horumarka iyo caawinaadda dadka tabaalaysan ay amaaruhu saameeyeen. waxaan codsanayaa dhammaan ardayda ku dhaqan gobolka Cayn inay sidan oo kale uga qayb qaadato, inay sidan oo kale uga qayb qaataan. sidoo kale waxaan halku dhigana ka dhigayaa maalin qad oo quudi walaalka. dhinaca kale, isna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka gargaar Sheekh Cabdillaahi Jaamac Haaruun. marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa macadkan Alfurqaan, maamul iyo macalimiin iyo ardayba. si gaarana waxaan ugu sii mahadnaqaynaa dhallinyartan da'da yar oo baaqii aan ujeedinay si dhaqsale uga soo jawaabtay jawaab waafir ah oo aad iyo aad u qiimo badan, oo hadda halkan nagu wareejiyey raashin ay ugu talagaleen walaalahooda abaaraysan, oo ugu talagaleen 20 qoys oo ka mid a inay kafaalo qaataan xilligan. marka horeysa waa ka gudoon samayno 1,000 shilin ee nusaaca laydin siiyey si aad nagu wareejiseen inaad mid intaa ka badanna dib u soo ururisaan. ilaahayna subxaana wa tacaala wuu isugu keena naxariisanayaa, oo naxariista ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu helaa inaynu isu naxariisanno. dad mahadsan tihiin, waxaan rajaynaynaa inuusan noqon deeqdii ugu horreysay ama ugu dambeysay aadna soo gaadhsiisaan xilqaanka inaad halka kasii wadaan baan rajaynaynaa insha allah. sadam cabdullaahi cabdisaab tv Buuhoole.